شقور روحي كعيل عيلة أنا بودوني ده نونعا شقور روحي كعيل عيلة أبوي أيان دردو نونعا هاي محاكو صورة عدا يا سلام واتقانان ميزيك तुझको ना देखू तो जी घबराता है देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है way sidahay dhamaan oo salaam ah maalo boo joogtaan asxaabtu channel ka FJ maad ku xiran aad baad maasantihiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo laabo muqaalkayga aan duubayo reaction ka sharma bay aniga caafimaad qaba waxaan rajaynayaa adigoo nabad qaba inaad aad iyo aad ii daawanayso waa tahay sad maanta ku saaragtay shaashada aba tamelka reaction sharma bay way maanta cid la caayay ma jirto cid maad aragtaan ee rab lagu gasaaray ma jirto balse maanta waa hees ka turjumaysa between u dhaxeysa aabaha iyo wiilkiisa jacaylka uu qabo waa tahay wiilka saad u arkaysaan Cadna Moodel aad dhalay aahil ayaa la dhahaa oo jacayl uu qabo yani uu qaadaya marka Cadna Moodel siisa baday in fanaan ma aha Cadna Sharma bay saaxiibkiisa uu qaadayo ilmaha leh Sharma bay madal waa bilow muqaalka een waa inaba caadi ma heesta waxaad ku dareemi kartaa cidda ay tahay een music marka aad dhageysato qofka saxda ah ee kugu soo dhacaya heesta intaanad bilowin okay قرن ستوديو سلطان صافي اون ذا بيت واو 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 هاس و خوغو تلا غلا ويلكا و اديركا و ياهي وا اهل يري ماركا وا تا ما خا كوغو سو دحاي ميزيكا الى فير هذا و هديه دو ابي و تلا غلا وا تا kugu soo dhaaya hadda yaa salaam wa taqaanan miisiga tujhko na dekhu to jee khabrata hai dekh ke tujhko dil ko mere chain aata hai why sita hai jirkaygiyo digeygiyo kandala wiilkeygiyo hay labaad ku soo celinaya wuxuu leeyahay tirkayga dhigeyga iyo ahil adduunkayga hay hadiyadii rabbi isiyo ihibeyo waxa tahay hooskayga in xarkayga ayaa tahay ku dhaaya wiilkayga hay jirkeygi dhigeygi oo ah ila dunkeyga hay wiilkeygi wali baa ha abba dunkeygi hay yani ugu kolkolina ilmaha USA ayaa lagu kolkolina hay hadiyad darebihi bay waxa tahay hooskayga harkayga tahay wow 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 yani heesta iyo hasla socota actionka uu Cadnaan Moodel sameynayo inaba caadi ma inaba caadi ma jacayl dhaba wiil Soomaali ah oo abiisa isugu qaadaya wali ma dhicin filmada laga daawaday bas ilmaha meel kasta la geeyay meesha shimbiriir hadiin meesha biyal ku ciir hadiin meesha baawurta hadiin meel walba ay meel laga saaray haye sharma ar sharma ka dhis ciyaal hindu ay taasiba ka dhis sharma haye no sida horumarkaaga ayaa habeen dhalaarhay waxa u rafaadayo oo gaari uma saxayo
oo daraw u noqonaayo oo u tahriibayo oo naga soo dhacay darbigi hormarkaaga sameel sir u garshay u dhahay aabay hay yaani waxa soo horjeeda hormarkaaga ku dhahay yaani wax hoos u dhigaay barolba hay hormarkaaga habeen iyo maalin aad doona hay ina haradan ka soo horjeeda ina baahi kugu dhacday baahi iska daharaad ku dhahay ina wax u baahnaata ayaa diidaya in asaga noloshiisa wax xusuusta asaga marka hay dabtan ku saarna baab dabarkan kugu qaadana ah jacayla jacayla inaad ku dhibaatooto adduunyada aad dhimasho ka doorana oo ku dhahay wax walba darta u sameyna saa meel sare ku gaarsiiyo baaba haye hadalkaaga aabay habeenkii ku seexda ayayay anaa madalo si gamooyaa subaxdi waxa usra ka caayo hanti inaa ku tabaco aabayaasha qaar waxaa jira yani heesan waxay ku turjumaysaa jacaylka waa baa qabo waalidka aabayaasha qaar waxaa jira daara wala qaar waxaa jira xogaa crush boy hadhin qolada baska lacaga urres qaar aa taksi wada arur dafaaga inaad ku faanto ayaan aniga u tabaca ku dhahaya arur dafaaga inaad u faanto ayaan aniga tabaa ku dhahay hay ashqur ruuhi ku cil cila aboy ayan durid ugu naca hay wah ashqur qofki ku cila aan durid ugu naca ere ere ka dhah